maxkamadda gobolka maroodo jeexaya waxay maanta xadhig 2 sano ah ku xukuntay wariye cabdimaalik muuse coldoon oo beryihii ugu dambeeyey ku xidhnaa magaalada tani hargeysa cabdimaalik muuse coldoon ayaa ahaa samafale ka shaqeeya u gargaarka ummadda jilicsan axmed dalmar ismaaciil guddoomiyaha maxkamadda racfaanka oo ku dhawaaqaya xukunkan ayaa waxa hadaladiisii ka mid ahaa maxkamaddu saddex fadhi bay kiiska dhegaysatay saddex fadhi oo kala dambeeyey ayay dhegaysatay maxkamadda gobolka maroodo jeex oo la dhegaysanayay min 8 subaxnimo ilaa 5 galabnimo si dacwadaas maadaama dadweynuhu ay lahaayeen in badan buu xidhnaa si dacwadaan usoo gabagabayno waqti dheer baanu siinay alxamdulilah maantaan ku dhawaaqnay maxkamad ahaan maxkamadda gobolka maroodo jeex hargeysa waxay ku xukuntay cabdimaalik muuse coldoon 2 sano xadhig ciqaabeeda oo uga soo baxay markii aanu eegnay galdacwadeedkiisa caddaymi maxkamadda la hor keenay isla markaana aanu ku qanacnay waxaan ku xukunay 2 sano xadhig ciqaabeeda saddex qodob baa ku eedaysnaa oo ahayd 2 ka mid ahaa inuu tago xamar uu isla markaana taageeray farmaajo iyo qodobo kale oo farabadan ba ayuu ku eedaysnaa markaa qodobadii uu ku eedaysnaa aduu xashideedi ku xusan yihiin 2 qodobna waa lagu helay oo qodobka 212 iyo qodobka 388 qodobka 212 waa lagu waayey 2 sano xadhig ciqaabeeda lagu xukumay isaguna maxkamadda markii uu ka baxay wuxuu sheegay inuu ku qanacsanyay xukunka uu qaadanayo uu dembigaana galay qiraal baanu ku ahaa markii dambuu iga tegayey xeerkaa sheegay xadhig iibka xadhig iibka wixii 1 sano ka badan isla markaana qodobba loo eegaa shuruuda ah wixii 1 sano ka badan xadhig iib horta ma leh shuruudaas laakiin kolay maxaa 1 sano xadhig iib markay leedahay shuruudaha loo eegaa laftii dirixiin axmed mahdi telefishinka caalamiga ee kalsan tv magaalada hargeysa